Aston Food TV wa wehelka waxa tabaysa ciyaar qiimo badan oo lagu xusay marxuun Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Daadi ciyaaryahankii kooxda kubada cagta ee Goodyear ayaa ka dhacday garoonka kubada cagta ee Xawaale Stadium waxaana ku kulmay garoonka labada kooxood ee Simba Berti iyo FC Adaga intii aanay bilaabin ciyaartu waxaa garoonka warbixin ku saabsan Cabdirasaaq Maxamed Jaamac nagu siiyay gudoomiyaha sportiska degmada 26ka Juun ahna garsooraha garoonka Xawaale Stadium Mahdi Jawaase iyo Toobar Khadar waxaana hadaladoodii ka mid ahaa koobkan waxaan ugu talagalay Ilaahay uu xariisay Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Carab runtii ahaa aliye naga baxay oo bahda sportiga ahaa kalin muhiiman nagu jiray Ilaahay uu xariisi jirno ka waraabiyo waxaan ugu talagalay afar kooxood oo kooxda ugu horeeya wato macalin Khadar Calakin iyo kooxda adagta iyo kooxda Carwoosa Daamiye Gacalle afarta kooxood maanta labada kooxood lagu furay oo labadan kooxood iminka halkan sawirkaad ka dheehanaysaan kooxda Soomar Barobarti iyo kooxda adagta marxuunka Allah naxariisto wuxuu ahaa nin aad iyo aad wanaagsan oo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan wuxuu ahaa nin dhiirigelin badan oo dhalinyarta aad u dhiirigelin badan muddadii ugu dambeysay 15 sanadood ugu dambeeyaan oo Cabdirasaaq waan wada ciyaarinay kooxaha heerka koowaad ee caasimadda aan ka wada mid ahayn anigoo kooxda ciidanka qaranka gaashaan ahaa isaguna kooxda ciidanka qaran ee Iblis ku ahaa ee Goodyear marka ninkaasi waa nin aad iyo aad u sharaf badan oo karaamo leh oo akhlaaq leh ayuu ahaa nin aad iyo aad u farxaan buu ahaa nin ummaddu ay aad iyo aad u jeceshay buu ahaa la joogiisa mar walba waqtiga lala qaadanaya uu farxad gelin jiray dadka intaa kadib ciyaarta ayaa ka bilaabatay garoonka waxaanay labada kooxoodba isku dayeen in ay mid walba ay guuleysato oo ay u gudubto semifinalka koobka xuska waxaanay labada kooxoodba ay ku dadaalayeen ay mid walba la imanaysay dadaal ay ku muujinayso in ay ka guuleysato kooxda kale dhigooda ah waxaana labada kooxood xagga goolasha ku horumaray kooxda FC Adaga oo uu dhaliyay ciyaartii walabiso waxaana haafkii hore ee ciyaarta lagu kala nastay hal iyo eber intii lagu jiray nasashada ciyaarta ayaa waxaan garoonka aan kula kulmay macalinka kooxda kubadda cagta ee wasaaradda maaliyadda macalin Iidan oo aan isaga laftiisa ka waraystay bal inta uu ka yaqaano Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Cabdirasaaq Carab waxaana hadaladiisii ka mid ahaa Cabdirasaaq ma aha qof aynu halkan kusoo koobi karno aqoontiisa iyo intaan anagu aqoon u leeyahay Cabdirasaaq wuxuu ahaa shaqsi Ilaahay uu siiyey karaamo ixtiraam intaba Cabdirasaaq anagoo kaliya kama bixin ciyaartoyda Soomaaliland oo dhulbu ka baxay Cabdirasaaq waa qof aad u ixtiraam badan oo maxaan ku raadayay dadka aanay u kala soocnayn oo isla weyni lahayn oo aan dadka iska weynisin oo cid walba u yeerto u ciyaara. Qaybta dambe ee ciyaarta ayaa ka duwanayd qaybtii hore ee ciyaarta waxaana ay labada kooxoodba la iimanayeen dadaal ka fara badan kii qaafkii hore ee ciyaarta. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Simba Berti Toobar Khadar ayaa kooxdiisa ku sameeyay beddel ay kooxdiisuna ay ku abaalmarisay in ay la timaado goolka. Barbaraha waxaana goolkaasi u dhaliyay kooxda Simba Berti Master Gabi oo ahaa ciyaaryahankii ku soo galay beddelka waxaana gabagabada ciyaartaasi ay ku soo gabagabowday hal iyo hal ay barbaro ku galeen waxaana ay labada kooxoodba ay ku kala baxeen gool kulaag ay guusha ku raacday kooxda Simba Berti Khadir Cumar Balaak Muqbaahiyaha Caalamiga Badda 24 TV magaalada Hargeysa